markastoo dhaafaha adduunida kaga sugan tihiin beri baa nimaan diinta iyo wadaadnimada waxba ka aqoonin baa wadaadnimo sheegtay. Wuxuu u tegay qaan aan diinta si wanaagsan waxba uga aqoon. waxaanu isaga dhigay wadaada wuxuu ku yidhi afarta jahe dunidu ka abuuran tahay midnaba kaadiha ula jeedsanina. qaankii intay dhabarka u jiibsadeen bay kor u kaateen oo kaadidii baa ku soo noqotay. culimaha hagaagsan baa u timid oo waxaa lagu yidhi maxaa sidan idin galay. waxay yidhaahdeen iska aamusa duul culimo qastay baanu nahay. waxaan oga socdaa midooga musharaxiinta iyo axmed madoobe iyo deni waxay soo fadhiisteen doorasho toosa oo qof iyo cod ma doonayno. guddigii xaliima yaray daaqadda ha laga saaro haddii kale balaayaa dhici doonta. toodii baa lala qaatay doorasho dadban baa lala aaday. iminkana waxay ku leeyihiin doorashadii dadbanayd waanu joojinaynaa sababtoo ah doorashada boob baa lagu qaadanayaa taasina wax dhici kara maaha balaayaaba dhici doonta haddii la joojin waayo. haddaba fikirkan dambe xaggay ka keeneen waxaynu ogsoonnahay waxaa la yidhi labadii xaq darre ku heshiisa xaqa ayay ku colowdaan. waxaynu ogsoonnahay inay aantii dhoweyda ra-iisul wasaare rooble uu yimi galmudug ee uu ololeynaya in maaragtay baarlamaanka xildhibaanadoodii la soo xulo gobollada dhanna uu ka codsanayay waa kii yimid garoowe. axmed madoobaa soo duulay waxaa laysugu yimid garoowe. waxaa la hor dhigay rooble in siciidani uu musharax madaxweyne yahay. taasi haddaanay suurtagal ahaynna aanay jubbaland iyo puntland aanay xildhibaanadii baarlamaanka soo xuli doonin. hadda iyaga cashuurta ummadda banaadir laga qaaday iyagaaba u qaadanaya dee mushahar oo dan ugu jirta waxay u diideen anigu ma aqaano. ninkii siciidanina waxaynu ogsoonnahay in ciidankii b s f uu taliyihii ka bedelo ciidankiina yidhaahdeen annagu taliyaha iyagu wuu noo wanaagsan yahay oo shacabka puntland-na boqolkiiba sagaashan ay la jiraan. waayo shacabka puntland waa dad xariira laakiin waxaad moodaa inay siyaasiyiintii ka qaldan yihiinoo kaa maanta jooga eedani ugu liito iyo ninka gallan la yidhaahdo ee wasiirka amniga ah oynu ogsoonnay berigu isagu taliyaha ciidanka ahaa markii la bedelay gebigaba waddada u dhexaysa laascaanood iyo garoowe ciidan buu ku kala xidho. wuxuu yidhi wax ka soconaya iyo bedel lay bedelay ma jiro. haddana meel xun buu kaga hagaagay arrinta oo wuxuu yidhi haddaan iminka iminkadaa la bedelin balaayaa baa dhici doonta. ciidamay ku rareeno maxaan ku idhahdaa ayay b s f ka horgeeyeen. b s f na ciidamadii laga horgeeyey iyagiibaaba gudaha u galay oo isu dhiibay oo yidhi annagu ciidamadii haddaanu nahay soomaalida ama kuwan dee puntland-ba annagu hal cadow baanu leenahay annagu iska hortegi mayno. waad ogtihiin maanta ilaa xalay maartay boosaaso qaxoonti baa laga filayay iyo inuu dagaal qarxo waxaa lay leeyahay waxaa ku dhex jira maxaan ku idhahdaaye oday dhaqameeddo. laakiin wuxuu ku leeyahay siciid deni ciidamo shaqsiyaad leeyihi jiri mayso maxay kale jiri maayo waa lasoo afjari doona oo dowlad qurun baa jirto toban dowladoodna ma jiraan. dee waa arrin sacuudiga adu dowladdii dhexe ee qaranka soomaaliyeed kasoo hor jeedsaday hal rasaasna kuma ridi karti b s f sababtaanaad ugu ridayn baan kuu sheegaya. markii midowga musharaxiinta iyagoo hubaysan ay fiila soomaaliya baarlamaanka isku soo qaadeen ee rasaastii aan iyaga toos loogu ridin dushooda la ridayay inta badanna iyagu ay ridayeen imaca erborka ku rideen sacuudiga yidhi muqdisho amnigeeda layskuma hallayn karo. waa maxay midowgii musharaxiinta la rasaaseeyaye siday doonaan ha u socdaane maxaa loo rasaasaynayaa amniga muqdisho ee erborkaaba ka fadhiista waad idi yidhi maanta ciidanka b s f iyo markaad iska horgeysa ciidanka kaleed adigu wadato kumanaan baa dhimanaya. hal qof maalintii ma dhiman malaha qof iyo labaa dhinta maanta kumanaan baa dhimanaya soo adigu taa maa door bidin. midda kale maanta midowgii musharaxiinta iyo siciidani iyo axmed madoobe waxay u ooman yihiin inay la heshiiyaan dowladda dhexe iyo farmaajo waxaanay ku leeyihiin marbaa damac ku qaadaa caweysaa daruuraha waanaduna ku deeqine duuduub wixii hore la duuduubi maaye dayro ruuxi qaadaba dayn baa u yaalla weli digashadiinniyo dowdhaafka dowladnimo dib usoo xasuusta waa adyada waaba labada cisho haddaydaan dibka nabadgelyada ku qabin wanaag dagaal baa wanaag badan idinkaaba noo yaa
aanu dooranay maara jiraade markii aan ku doortay si aan ku mooday waa markuu madaxweynuhu saaxiib oo qooga uu dhan walba eegay ee aan ku irbad caradeed ku dayo ee sidaada ka tus laga soo gufanayay ku doortay alaa ku madaxweynuhu sidaada aad ka dusti irbad caradeed hadduu ku bandheego xagga shishaa laga soo gufanayay doola lahaa meel aad ka tusta male waxaa lagu kalifay isagoo dareeraya durkii markuu furay dabayluhu ku qaadeen dibu noqo haddaa tii dadka reer budleenow bsf xoojiya qabsada madaxtooyada waayo den geed lagu gabado male meel la joogsado male haddaanu isagu nabadda abaal ku qabin aan jabaad buu soo jeediyay murtinle ka soo jeediyay yaaba wallahi nanay dhacay qof walba halkuu uga baahan yahu ka soo qaadanay sucidada iyo kooxdiisa iyo ku saabsanta